fursadi koowaad aan ku siinaynaa oo ah inaad ku soo noqoto meesha maxamar timaado hogaas haddaysan ahayn haddii beri wixii ka dambeeya nimankana waxaan kaa hilmaamo kale haddayna kuuma sheegin nimankan niman youtubeleya u shaqeeya youtubeleyda iyo beijij codka ayaga ay sameeyaan qofkii hadhow dhaho waxaa rabtaan sameeya codkaasay qofkaa u dirayaan ayagii maaha ninkaa youtubeka hadlay wuxuu dhihi xog waxaan helay waxaa weeyaan ninkaasi hebelo wada hadlay bal dhegaysta marka ayagu danka ma laha haddii xataa ayagoo wada hadlay iyadoo wada hadlaya in la baafiyo waxay danka waxaa la rabaa shaksi ahaantaada in laguma cadilo waana tabtii wasiirka waana sababta aan kuusoo waxay ka mid ahay tan tabtii wasiirka uu ku yiri wasiir baa intuu karaystay layidhi guriga intii looga daba tagay layidhi shan kun guriga meel ku karaysan yahay laba kun shan kun aan kusiinaya ka saar wasiirka libaanka oo meel walba lagaa soo xirxiray marka tabtaasoo kale iskuu dayaan marka laba mid aad qaadanay ma go-aan waxaan maqli jiray hebel wuu isdilay oo wuxuu isku dilay dadamada dariska waxaan ka maqli jiray nin baa isdaldalay wuxuu isku daldalay ninkaasi dhibaatooyin badan oo soo wajahay culays badan lasoo saaray soomaaliya marka dadkii culaysada dadka saari jiray dadka isdili jiray baa waddanka soo galay marka nimankan marka cadaadis adiga kaa weyn baa lagu saaray wax aadan filaynna waa lagaa sameyn hataa rag qaarkood waxaa warbixinta soo gaartay rag qaarkood ayagoo rag mas-uuliyiin oo wasiiro ah waaweyn in ayagoo gabdho dumara la hadlayo la diyaariyey oo waxyaalo anshax xuma aad bulshadan aan anshax weyn ku wada hadlaya wasiiradii waa loo diray waa dhegaysteen wasiirkii lagu dhulku dhuftay wuxuu go-aan ku gaaray nimankan in lagu shaqeeyo alaa kulli xaal marka waa la haystaa waa la haystaa waay waxdii wadda marka wuu ku hanjabay wuxuu ku yiri sasan kuu samaynaa sasan kuu samaynaynaa maxaad yeeshay marka anig marka waxaan ku iri niyahowni safaran kuma qa hooyaday xanuunsan tahay waa kala soco wuxuu yihi safarkaa soo dhamayso inaad dobley aadani waa ka warhaynaa waan la soconnaa nimankan marka waxaan iriyaa ku daba socdaa anaa su-aalis wey wallahi intaan fadhiistay meel cidla intaan ayaaloosa u fadhiistay yaan fikiray horta waxaan iri axmedoobe la garay dad baa u shaqeeya dadkaasa in lasoo dhexgalo oo warbixinta asaga halaga gudbiyo laakiin adi shaksi baa tahay maxaa lagu daba socdaa see loo shaqaalaysay waxaanadada ha macnaha see yaa sheegi kara qofka maanta meesha aad seexanaysa iyo hooyadaa u tagtay yaa wey qofka ku daba socdaa taleefanadeedii baan wada bedelay taleefano cusub aan soo gatay waxaan imid nairobi waxaan go-aansaday inaan noqonin horta totaliba haddana waxaa ii cuntan weyday nimankan wax ay ku hadlayaan inay wax walba samayn karaan saa darteed waxaan go-aansaday inaan isbar yeelo oon soo noqdo inaad nairobi timid markaasay ku ogaadeen waxay ku ogaadeen anuu reerkaygaan la hadlaa macnaha waa meerkan kuleeyahay ayaan loo su-aalaan isweydiiyey anuu nin asxaabaan leeyahay saaxiibkay ah horta markaan meel cidla intaan fadhiiso su-aal isweydiiyo war nairobi baa timid taleefanada nimankan waad ka bedelatay say ku ogaadeen maxaa jira su-aalaan isweydiiyey marka waxaan ogaaday aniga nin aan saaxiiba nahay jira ninkaa saaxiibada nahay waa lala hadlay waxaa lagu yiri maxaa jira ninkii baan la-nahay kii aan saaxiibada nahay marka reerkayga wuxuu awood u leeyahay hooyada inuu la hadli karo dee waa isku kan yaqaani jireen inuu la hadli karo walaashay walaalka inuu la hadli karo asagoo la hadlaya war ninka cabdullahi ka war maalmaha isweyn cabdullahi shal nala soo hadlo nairobi buu joogaa oo haddee wuu iska yara mashquulsan yahay oo guri buu halkaa ka dhisayaa oo intana guri buu ka dhisayaa wiilkii dee maasha allah weyaan waasaano dadku iska daacad waa iska daacad waay waxaa barnaamijkan laga baran karaa marka qofba haddii macluumaadkiisa lagu weydiiyo ama ehelkaaga ah ama asxaabtaada ah inaad cid kasta aadan la wadaagin la wadaagi kari waay ani marka reerkaygii baa la ii soo dhex maray reerkaygiina marka ninka la adeegsanaya waa ninka laakiin ayaga ma ogo in lagu raadsanayo inay wiilkoodu khatar ku galayso macnaha hadallada ay ku hadlayaan ma ogo ayaga ani qabashadeeda naftigayga xataa macnaha waxyaala reerkayga ka baxay unbay ahayd waxaa marka sameeyeen marka waanbaray waan garan waayay xaqiiqatan macnaha waxaanmacnaha markaan ogaanaya marka xabsiga aan gali doono waa kenya timid waa gaari doonaa xabsiga waan gaari doonaa kenya timid nairobi aad joogtaa nambarkii aad bedelatay telefonadii aad bedelatay waxaa kula soo hadlay mar kale cabdiraxmaan dheere nambarka marka yar shariif la yihaahdo yuu la hadlay muddo kiibuu ku yiri ninkaa waa u baahan amri shaqaan u haynaa waa ku shaqa raadinaya ninkaana wuxuu ogaanaa shaqa raadinaya ilmadeeraan nahay oo reer sweden ah nambarkaygii oo reerkayga u wacay nambarkaygii aan haystay oo shalay aan qaatay daf cabdiraxmaan dheere ay soo waxay marka meesha hanjabaad marka hanjabaad horeyda sii jirtay iyo haddana wuxuu ii sheegay awoodda dowladda ay leedahay meeshay ku gaartay yuu ii fasiray oo ah in dee qof dembi aan lahayn la dembi la saari karo
كي دنبيله أنا لفصيح كرو سيدا أي سميان نيك اللي جري إن وزيرك أمني هوري جبلان إن جنن عالم كورن بهيستي كدي محل سمي مركو تنازلي ومضشتري ما مخديجة لدجي قبل كبنادر محكمة ورقة الله عندك الصبح ولا ففيه بيش عالم محكمة اللي متكين بيش عالم حلو مش يجي وحالي إنك واحد دم بيقوليه سعد الله يبلغ مجرى مركو حكولي يا حياة النساء وحاول دعني دم بيكون سميسو ها دم بيكاسة كاتر دم بيكاسة معناه تسألنا وحكوا أبو يري جانا وحكوا سمين ها مركا أديكو وحاول ين وحال كان مركا يقص ونقص ليا ها فرصة لا يستع وحين مركا ونقص ليا هذه هنجبال وحاجة تقف قصو كله العدين هيو إنه تسأل أحد الله كوسا وقعتو قف حين مركا جرن كرا جرن هيو مركا أنا وحاي صوب بحذية دولد الصومال اللي ليه هيبة أنت فهد ياسين ده بس عطيه أمانة يس عمر حبينا يس ضد كل بعض اللواقي بسنين عبسي أسير شخصي أنت يس عبصري وضدك واحد لوس مين أنت وأرك عبصري جو أنصري ونيمان كان إنه ضدك أمانة يجلس كراه وأنسوكوا بتبادل فيس بتبادل ينن واحد لقى هيو مركا نيو فرصة هاي ستة وحنا فرصة هاي ستة وحوي شغل هذه وروا تاجنتها إن القبسطه شغل هذه وتمادو شغال قبسطه رنت يعني وان عيال الله وافكري وحراها دي قفكو وان حراها شكينا وايقالي وحان يسيري اذيقو ان فرصان المركز مجرين هادا سان فرصان الله هايستو رنت هادا برامج في عمباد بالله وضي وداد ايسان هوري اقول يرنين وانا سببها نروح بالبهد وانا هون كلاسة وحرين انا كسورة سيدي بريمت كلا كسورة سيدي بريمت كلا كسورة سيدي dadka marka waxay helaan dadku meelay ku kalsoonaadaan iyo meelay ku kalsoonaay waayeen ani waan awooday xilligaasina afka furto laakiin ma hadin si rasmi ah qof wax aan rabo iga qaadi kara iyo wareysan kara si raaxo leh iyo meel amaan ah ma jirin wadankana ma jirin fursano kara dadka waa la dilayay waa la baabinay marka waxaan go'aansaday anoo waliba waxa la igu yiri waxaan ku raacinaya hooyada waxay degan tahay meeshaas kismaayo waxa ku degan reer waxa wayan ilmahaaga waxay dhigtaan dugsigaas waxyaalahaas oo si sheeko kale ilmi halkaas ay ku dhigta macnaha waxa laga soo galiya laba mid ama dhanka family laga soo gali ama meel aad ka jilicsan tahay oo la isleey ninkaasi wallahi arinta ku aqbali kara marka waan cabsaday waxaan isleey nimkan they can do whatever they wax walba sameyn karaan waxaad ku laabtay marka kismaayo ku soo noqday kismaayo muqdisho markaan maray la ilaama hadal kismaayo nairobi ka baxday kismaayo tan kismaayo tani waa kismaayo maxaa ka doonta kismaayo waxaan ka doonay ahmed madow inaan la kulmo wax kale kismaayo ma aan u tagin waay totally ba ilaahan ku dhaartay maanta dad masuul ilma haystaan ahay ahmedoobeen aan la kulmo waliba markaan la kulbayna si gooni intaan la kulmo ay dad ogeyn inaan dhaho warniyo waxaan jira khatartana ku jira adna khatartana ku taala adigana khatartana ku taala niman kanna niman waxa weeyaan shaqooyin badan loo hayo waay aan marba tan hadaan diiday barimis kala qaad kala ogolaanaya niman kan waxa ay wadaan iyo qaab ku hadlayaan waa arin khatar ah أحمد أنا جا نفسي خطر يكون جرتها، أذين ترى خطر يكون جرتها، هذا نيم وهاي إذا قولي جرو أنا لكن حالا دي نما قصاص يجوا هنجبين، هذا وحنا نحمر ولا لو واحد مسؤول كي جواته مذا، وحان دم عاي مذا حبينا الله كل على كل حال، ما هي شمركا؟ مايا، مركا أنت جي وانكوش شيء جيو نما كا already وحيب جو أنسدين، إيه كجويا؟ إنه يجويا أحمد كا. واي، مركا أحمد أبو كوكو مقام بعدي. أحمد كي مركا. بدأ مركان إميد هرتا وربحين وعدينين ونيل دلني يرتا قاركون وش غياني سانها بقى ميجة تري وربحين وحايسوق الشي أحمد إنه لصو هذانين اللي يرهد أحمد عرب وكويري عبد الله يالو صوح يسارين وكدلو هذا نبربان اللو داري وحليل عبد الله بالله صوح يسارين وكسوميو أحمد عرب كو يا مركا أحمد عرب كو وامد وش غي عبد الرحمن ليري لكن وان لوطب وكوش غياء وكافر دول جبلان مو اوغاه واي لكن وي اوغاتيو حتى مدن كيسا لمرسيه وكسمايه تما يمنكرو واي مركو وخه يري انو كو دلا لوو سودره انو كسمايه لوو سودره انو كسمايه لوو تولي بو وخه راعيي تليها رغ كولا سودر عتكا هبل لباتن كون بوسيي ان نينكا مقاحيدا كو جوغو عنتدا كو كارينين كونتا كون بوسيي اسغو واخ لو سو ديبي واي وحال ربا احمد يا انيغا احمد انو انيغا معناها ويسوي رام حريتان ويسوي رام كدبنا عن إصل عكس السماية وأنا صورت أنا كوشة أقول أي حدك بمحل وطوره يسهر بمحل وطوره أنا هو دقائق ما في قوم وين أنا جا عبد الله يا مركا أنا جا أنا وحوي وحي ربين ويجي هلو وين صدرت وحلا أحمد نعبك سنة صلي مشيكين إن أحمد ومركا وليوسو ديرو
وإلى سو هلين مرك كسان مرك وحي ودهن نيهو إلى كسبايتك تو أوغادين حوي أوغادين وإلى سو هلين وحيد دهن أحمد وحو كور هلي إن أنا نلا شغينيسيت مقازو حنكون أنا إذنك محين نلا شغينيا تنكلا إن يرقو هرمرنا كوما أوغرا وحونا قو أنسين وكصوير حاجة كوير يا مرك إذا ماذا يسير ماشا جوكت ما يوال قدلا يا بري شباب بعد دلال ليه عبد الله أم حد لي ن سكروا كل إنتي. مركا كل هذا يمر خطر وعبد الرحمن لا خطرة تكون جرتها. عبد الله مركا وحان كل قمن أيضا سميسو. ما أنا أول سؤال يقول مع هذا أنا أيضا سميسو. حتى أنك لقى سو قال في ذا. هذا مركا وكوكس بنتي أنا أيضا سميسو. ولو قرسي أنا مركا. ها مركا وأنا الدفاع لا. أديك أد قشام مركا. مركا أديك يعذو الجوع أبو رهط. أديك ها. أنا جا مركا وحلي وربعنا هلا وحان كا عاوننا وربعنتا. أحمد ساسو. بارستان قوان قالي أحمد وربعنتي. إيش شجعن وهاي؟ وحن أقول مرك إن ممكن إنه يلا بجيب لي هين. واي. حد يع ذيك كوكري ويان. بنكر الله جاس وقال يا الله جاجل عنكره. أحمد كمرك وحن أنا كمرك نمم نن أضيال نكر مي أضيال أو غير كذا. وعنكور إني أنا تزهجرته. وحلي أحمد مو شيء واحد كوساب صن نمك برامج لكن أحمد وعنكور مدن لما شقيه. نمك دولة دان لا يرى الشقيه لكن ده وحلي عنكور أحمد بدل سمينا يا. ده وعنكور أحمد أنا ماشى قدر أطلع تنقل دتك ماشى كل انتهدي حتى دخل السمية ماشى وحكل منا يوادد دتك يجي وماشى كل منا سكن ليه بعد ده بعد على حنكوري نيجا كوجا وقرنا ماله هو كريان أنا ما قانو حرينا اللي مله ملحتو إذا أحمد أسيء قار أطلع مركا حدوب أوجاليب نين كوك رأينه ولصوص هنا أحمد خطر بكوجا نين كوك رأينه عن صقب ميديا كانوا أما الله عرو ده دولة دواتنا وحنا زمان سأل نيكو قرنه وأنا أقرب يا وديرنتي نين dagaal adag lagu soo qaaday weeyo oo dawladda intii loo adeegsaday ee dagaal xog badan lagu soo qaaday ee runtii aniga marka fariimaan u faray waxaan ku urinayo hawni ee koow qof kale iska ma tuhmo aniga waxaan ku uri dadka waxa sheegayso barnaamijkan leeyahay dad ba abdullahi ba hebel laatin ku sii hebel ka soo kulama joogo qaba xir waxa tiradaan ku uri 20 kun lagu sii maxaa lagu sii aan adeentana raadi baan ku uri telefoonadeena waa ku wada haysataa akoonadeena wad garanaysaa balqaabka ninkaan ku siiyay raadi waxa soo haray een cuntada ninka cuntada ku kariimo baaqaanan ku uri haday gabar ku karisay deen ku kariso een ayadana de waa arin khatar aan ku uri een fariinana u qoray dheer waa arin khatar een marba ku karka hadii hagiis laga soo maray really een de arinta tuun kan dad badan bay kala dilaysaa saad darted hadii ba ay jirtaba xaq ku kar la soo maray waa wax beesha caalamka xataa aad kula dootay karto in dawladdu ay dhibaato ku geysay shakhsiyaantaada ina soo bandhigtay soo bandhig haday jirto hadii laakiin la yiri iyo waxa la yiri ay jiray waxa weeyaan dadkayaan in dad ba kala dhimanayo anigi ba hadda waa ka shakhsi ahaan ba uqdad ba galeysa adigi wixii la sheegay ba meesha wax badan ya soo galay marka aniga waxyaalahan rabay inaan u cadeeyo in maarti waxan la sheegay inuu sax waxba ka jiraa hayd siyaasada runtii rajan ayaan loo kala yahay kana laha een waqti badanna waan galiyay marka propagandadii ba waxay noqotay dad aduun waxaan joognaa runtii ba meel maraysa beentiina aduun waxaan joognaa ma ka wada beentii qofka beenta sheega la aaminay qofka runta sheegana aan la aaminaynin waaya marka fariintaadii axmed oo waqartay fariintu waan u diray already uu arkay whatsappka laakiin ima soo jawaabin waxaan u arkay marka nin waxa weeyaan la iga hormaray difaaciga jira nin la iga hormaray waxaan markaan waxaan go'aansaday inaan bariyeelkayga bal horta intaas haa hadba fariinta aan rabin aan gaarsiiyo asagana uu ka digtoonaado aan tan kala duu soo bandhigay Axmedoobe waan hubaa Axmedoobe arimahaas oo kale kama galo maartay wada hadal uu soo bandhigay laakiin de wax uusan yaqiin u haynin waa un hadal loo sheegay weey haasabays marka maxay ka dambeytaa waxaan sameeyay markaan Axmed waayay oo aan arkay aniga nafsiyada barnaamijkayga inuu khatar ku jiro nimankana de waxa weeyaan meeshana dad xataa marmar dhowr qof lagu dilay oo shacab u badan oo deynta badan shabaab baad ka leenay laakiin de aniga marba hadii wax kugu taagan yahay waa dareemaysaa xasleeda wallahi hadii dadkiiba in la isku diro hadii la rabo shacabka in la laayo maxaa awl ba shacabka in la laayaan beerwaan nimankan marka shacabka in la laayo waxa weeyaan ayagu waxba kama awl bin laayay rabeen marka waxaan isiri war Abdullahi nimankan amayba been intee abu in la waxbaan abuureynaa bay dhahan dadka waan haynaa Soomaa dadka waxay u dhahayn waa dambina waa ku yeeli karaan dambina waa ku waan ka dhaqi karnaa marka waxay dadkan la leenayo amayba dhahan ba Axmed Nawaka tuun kan gala Abdullahi niis u la shaqeeya amayba dhahan ba ninkaas wakiil looga aho oo wabaan intii la diyaariyo la yiraahdo ninkaas waxa ka dambeeya marka
mustaqbalkayga ahaan baan u cabsaday iyo aniga nolosheyda ahaan saa darteed reerkayga baan raray gaari baan saaray waxaan geeyey dowlad halkaas in la diyaarad sharci maysan lahayn aniga marka waxaan go'aansaday inaan Nairobi aado saa darteed baan marka aniga ku go'aansaday inaan ku baxo kadibna dee qafla ay u dhacday way saa waxa u dhacay marka Nairobi aan soo baxayse Kismaayo ka soo dhaftay Kismaayo aan ka soo dhoofay runtii diyaarada Afrikaan aan soo raacay dad baan horti iga digay wax markii lagaaga digo waxa weeyaan runtii wax qoran haday qoran yihiin wax lama celin karo halkaaga diraya marka dadba ilaahay waxay leeyihiin dadku mas'uuliyiintu dhan way cabsanaayaan waxay ka cabsanaayaan in la wax la yeelayo ma garatay dad reerkayga ilaa Axmed dad reerkayga wuxuu ku yiri wiilkaas la isu adeegsaday odayaal xataa ii yimid wuxuu ku yiri wiilkaas la isu adeegsaday anigaana de madaxtooyada maba galayno mana aadayna sababtoo ah waan ogaa shaki inuu yimaaday saa darteed marba haduu shaki yimaado aaditaanka madaxtooyadu macna ku geeri mayso way odayaashii marka maxaa lagaaga digay inaad baxdo oo Nairobi aadaa ha inaan baxo laana hadaan wadamadaas aado Axmedkay ka cabsanayeen Axmed wuxuu ku leeyihiin waxaan la sheegayo wax ka odayaasha naftigooda waxa weeyaan dad wax tabanaya weeyaan almost hadda wiil reerkayga 7 sano xiran oo Axmed sabab iskaga xiran in la hadan maxkamad aan la soo daagin marka ayagoo kii ka cabsanayo bay anigu waxay u dhaheen hadii hadda aad baxdo Kenya aad aado de Axmed waxa weeyaan meeshaas baabur uu ku leeyahay iska joog bababa ana marka cabsi Axmed aan ka qabo wallahi inaysan igu jirin marka sababtoo ah waxaan aaminsanaa dhagar ma qabtid dhagar waxaan aaminsanaa inaan waxna dhagar aanan qabin hal sargaal aan la kulmay oo yiri lacagtan qaado oo ka soo horjeeso Axmedna uusan jirin marka cabsidaadu waa nisa inay ku disho cabsidaadu waa nisa marka Kismaayada waa carreysa marka Kismaayada ayda waa carreysa sababtoo ah dadkii i difaaci lahaa wadana shakiga la galiyay dadkan shakiga la galiyay haddana laba askari sameystana waxa iimaaneysa wixii shakiga inuu cadaado oo la yiraahdo wallahi waa run laniga shaqo ma hayne marba duu laba sameysay berina shan uu sameysan berga xigeen shan uu sameysanaya magaalada ka soo baxday marka magaalada marka waan ka soo baxay airportka markaan imid runtii waxaan la kulmay ninka aan ku sheegayo oo aan ku dhahay ninka rag u qiimo badan weyn oo dheere oo Axmed gacantiisa midiga magaan la kulmayna wuxuu yiri niyo waa lagu waay maalmahan oo madaxtooyada ma tageeyninba haa baan ku yiri waa rag aan dhihi jiray Axmed ilaahda shaqada haysiyo niyo haa oo ma imaado marka waan labisnaa laptopna waan watay boorsana waan watay gaarigii ani aan lahaana airport aan kaga tagay marka diyaaradda timid marka diyaaradda aroortii ay baxaysa qolada Afrikaan waxay ugu dhaheen diyaaradda waanan stop wa from Kismaayo to Nairobi marka hadaan ogaan lahaa inay Muqdisho marayso ayaan loo ilaa nin niman waxaan dhex maray ma kulatayna isku aamin lahaa never isku ma aaminin lawaaba malkumood ka gacanta ku raasay weeyaan way diyaarad marka waxaad u raacday Nairobi socoto diyaarad Nairobi u raacay marka waxa soo baxay amar marka say ayay sheegayaan way saad u kacdayba warqad ba soo dhacday diyaaradaha loo kala waxaynay waxa la yiri saacadan laga bilaabo oo amar ba hadlay shoo saacadan laga bilaabo diyaaradu waxay soo marayaan marka maadaama aanan gelin hawada Kenya aanan dheeraan sa darteed shacabku waxaan u sheegaynaa bay dhahayn inaan marayno Muqdisho haddii meedan joogayno aniga inaan ku gacan jiro inaan gacan galay marka san ogaaday marka diyaaraddu hawada ku jirtaa la yiri waxaan marinaa xamaran marinaa runtii maxaan samayn karaa tan kale inaan kaco aan dhaho wareeg Muqdisho lagu celiyo macquul gal ma noqonayso really waan absadan waxaan isiday safarkaaga lama ogaa ila nafsadu kulba waxba ku sheegi waay safarkaaga lama ogaa waad iska baxaysa ila mid oo meesha ila saaran ayaa markii la yiri diyaaradda xamar bay maraysa oo inkaar alle ku rido oo saaxiibana ma nihiinna uu kor aan iska naqaano yaa ninka aniga nimankan u shaqeeya ee Axmedna u shaqeeya inta badanna warbixinta Axmed xila oo Axmed nimanka u gudbiya ah warbixinta Axmed yaa show markii la yiri diyaaradda xagee maraysa buu ninkaasu markii airportka Kismaayo Muqdisho ka dagtay uu la hadlay wuxuu ku yiri laba saac aan transit ku ahaanayna xamare ii imo kaalada gaari watay kaxee inuu kuleeyahay kii axmed carabkii uu la hadlay midkii xamar joogi jiray markaas wuxuu ku yiri waan badannahay xataa Cabdullaahi Nasir baa diyaaradda saaran buu yiri macnaha dee yaa diyaaradda kaliya baa saaran buu maya walaakii Cabdullaahi Nasir aanu waan arkay uu saaran yahay hore uu saaran yahay macnaha Soomaali way dhacdaa waan isdhahnaa marar qaarkood hebelaan ku arkay diyaaradda la saaran adoo qof la hadlayo qofkiina isku kiin yaqaano ayaan la waa dhici kartaa inaad tiraahdo hebelna uu saaran yahay diyaaradda
وأنا لقيا أبا واحد إذا كان حيلو سنوين ما أجاو دقف كان وحيال وحجر أذيع مرحلة وانين لكن عدد بدن ودنين يسو ديار مرك حمر عقدي يا ده حمر نك مركي بوحو لحري ذي قلادي مركا نيسا نك أنا وانين إسك صوص أسق يير ذكرية اللي رادو أحمد مدوه ذكر جاري كلا جوستي أفر جاري بولا جوستي إذا أنا برامج كان دول ذاك دمبيسي ديف الجواري دغال بالوس علي أيجنا وين عرينا دور ده ميلها عسك قاعدي مركا وحالي رنيك هم مركا فهد ياسين تركي يكون مغنا عبد الرحمن ديرنا تركي يكون مغنا حط وين هاي مركا هنا تركي يكون مغناين وحان اسمي مركا خطر ساس مسجدته أنا مركا هيبة عبسي بظن هو يوجد تام مركا إن لا يقبلنا يا هو يوجد هذا أنا وحان سكنا دعي سفر كي هو اسك امرجنسي لما أقو اللي واحد لو ديار جروبي بقى اسك جرب وقته وحاجة مع المركز اللي هو بيلاقيتي أربعة مركز اللي قد جاي مع البورسوينك وحل مرنا ماش بورسوينك سيد هذا المقدسة كبحيو يالو مرنا بورسوينك ماش هذا نوح النغاني سيد هذا المقدسة كإمادي اللي ديار ده ترست بيدا إن أتكو هذا أربعة تكشوا أو لو بارو اللي هو بيلاقيتي من تلي عبد الله إن نرى على ربنا جيسا يقصون مرن وحنكو المركز مركي بانه واقع أول بشكل ديارد الأحفر زبركة مايا ولا سود دقي ديارد ولا سود دقي ترصد كأنك ولا سود دقي أو ولا فريسان ديار حنون هلك سرقة سراعي مركب وحام فريا قيبت أو ضد ك ماشي اللي يقرأ هذا بالسك بارو وحنكون نما يود جيسته أنا إذا مرة عيو دم بين ملهي وهذا أجوان أوجا واحد وجدان حسانة أن لا يسرقال بانه هي حسانة أن لا يهي وحان أود ولا يهي إن أنا راعي إذنك at least hada la timaadan laakiin wax aan idu ku raaci karo sida warqad ka timid maxkamad warqad ka timid laanta dambi barista oo hay'ad qofka meeshaas laakiin raac waad ma idin garanayo idan ka tiin ma waatiin adubaatiin ma jinnibaatiin ma garanayo waa iga tagay nimanki ani markii waxaan damcay markii aan talaabada boobsiyo aan bal gudaha galo si aan gudaha ku galo markaa waan sare boobsiyay meeshii aan maray meelni man cadaana oo maga mashaqaalayaala ay joogan markan ag marayo iyo saddex nin ay imaadeen oo hubaysan oo baskoolada wada baskooladii baa la isaaray marka adaan u kalifay inaan saaku dhaqanno inaan raacdo wax fiiska nabu sugida waa soo noqonaysa marka waxaan arkaa marka laba nin mid cadaana iyo gabar Soomaali ah oo shaqada qabta oo wax qabtay baalki yaa damcaynay duuban moobilka saa soo dhahay moobaladii laga jibiyay intii laga qaadaa halka lagu jibiyay marka waxaan arkay markan nimankan inay markiiba waxay sawirantay nimankan mar rabaan in la ogaado in la qabtay barnaamijkan inuu assassination amal u socdo dad badan oo saal loo xiro la waayay jira oo ilaa hadda in lagu sugeeyo ani marka qorshaha marka adiga isku badbaadin lahayd oo koowaad umbad ku dhaqaaqay waan raacay marka boorsadii weynayda ii qaadeen tii laptopka ana wata waan raacay si ay wadeen xafiiskana soo dhaan tagnay meel qolbay sa igliyeen boorsadii ween alaabta warqad cad bay ii keenayn waxay dhahayaan warqadan waatana qor waxa aad wadato warqadii baan qoray lacag marka 9000 waxa tamam u tahay 9000 oo dollar jeebkayga ku jirtaa waxaan qoray wixii meesha aan saaray saddex mobile alaabtaydii la wareegay marka markuu baxay ya laptopka meesha yaalo laptop yar yarka oo 2700 dollar la gado ya ya dhankayga yaala marka waxa isdeen show alaabtan ku macsaabsana kiiban furay mobile marka waxa ku jira mobile san loo kala furay jiray mar lagu daatay oo LG ga ya ku jiray mobile kan furay oo daaray yar marka eelkayga oo Rex maayo oo qaraabadeeda yaan la xiriiray waay ilaahay markii buu yaa qabtay waxaan ku yiri salaam aleekum robotka diyaaradii robotka la yu qabtay niisana i qabtay xafiiska nabo sugida yaan ku jiraa waana xiranahay salla soo ano hal iyo nin soo galay marka telefoonkii buu qaaday jaa ani message kayi waa gudbiyay kaan aamin inuu ku dhacay ha qof ku kalsoon ku dhacay qofkii marka wuxuu bilaa markii ehelkiin uu la hadlo meesha la hadlo jaa markii uu Ismaa'il Muqdisho meesha lahay xilbanaadi baa lagu soo tuuray ninkii baa diyaaradii xagga markay tagtay ninkii xagga saarna yaa soo qeyliyay oo nin qaraabo ahayn uu reer siyaasayn kii waa soo hadlay wuxuu yiri ninkii gacan kuma hayo diyaaradii ma la soo saarin aanin markii sida la ii waday markiiba indhaha horta markaan airport-ka laga soo gaari madow la igu soo qaaday dhexda birta airport-ka markii laga soo baxay laba abdi bila
midna gadaal iga maray midna hore oo ciidanka buux oo banaanka igu sugay indhaha marka waxa la ii geliyey maro madow qan macnaha waxaa laila dhaqmay sida nin cadow ah lama fiirinin macnaha waxyaalo badan lama xeernin marka jaa aniga waan adkaartii aan akhristay runtii ilaahan isku xiray waana weyse qabay waxaan go'aansaday waxaan ogaaday nimankan inaan gacantooda ku dhacay niisana de waan ogaaday inaysan arxan u yeelaynin waxaan aaminay marka in maaragtay tayadii ay soo gashay marka ilaahan baryay waxaan iri ilaahow khaatumadeeda iyo sistamka ilaah wanaaji marka nin adkaartiisa akhristay oo diyaar garoobaan noqday waa la baxay gaariga la wareejiyey la wareejiyey la wareejiyey meel baan istaagnay meeshaan istaagnay marka waxaa lagu wada hadlayaa foonaye halo halo waa nin baan wadnaa waxaa soo ani taliyaha ii soo dhiib marka nin baa noo yimid foonay uu hadlaya marka nin buu la hadlay kii gaariga waday wuxuu leeyahy waraa ninkan aada wadaan annagana nooma soo sheegin in meel laga soo bedelayo ama baarista laga soo bedelayo nooma soo sheegin haddii aada noo dhiibaysaanna warqad aada noogu dhiibaysaanna ma hayno oo dembigiisa ku qoran yahay nin iska socdo anagu lama wareegayno yaa dhahaya waxaan dhahay qoladii meesha joogtay godka jir inaan ku jira mar dambe aan ogaanaya laakiin meel baa la isku haystaa markiiba waxaa la yidhi marka u kaadi mid buu la hadlay marka telefonka tal meeshaan joognaa oo nimankoo diidan yihiin telefonkuu jaray marka u aamusay ninkii waxaan arkay inuu telefonka jaray message ku gudbiyey waxaa kadib ibraahim macalin ayaa soo wacay ibraahim macalin marka muxuu yahay ibraahim macalin ibraahim macalin waa taliyaha gobolka banaadir waaye waa nin abgaal ah haddana waa turkigu joogaa waa dadka waxa weeyaan la bahdilay wey markii dambane anigu marka shaksiyan waan aqoon waan ulahaa ninki inuu gobolka banaadir joogo saraakiish ma joog laakiin dee ibraahim macalinka anigu wada shaqeyn rasmina ma dhex marin bes ibrahim wuxuu yihi mar ninaa wuxuu yihi ha soo daa taliya ibraahim macalin baa soo amray in lasoo geliyo gudaha gobolka banaadir waa lasoo daayay meesha lagu dejiyey boorsadeydii iyo wixii horta meel baa la geliyey aronoo meesha la geliyey laptopkiindhaha ay xiran taliya ibraahim waak uu yiri marka waxaan arkay inuu ibraahim macalin meesha taagan yahay waxaan ihi marka intaan laga furin ibraahim macalin baa meesha taagan haa dow inaan kula hadlaan rabaa ha laga furuu yiri waa laga furay marka godka jilco geeda geed hindiya ku dhex yaalla oo waaweyn geedhindiyaasu mid taagnaa wuxuu qabaa marka fitishaaru inta badan xirtaa ibraahim macalin waxaan ku yiri nio madaa soo amray in la xiro uu iiga jawaabi waayay bes telefon ku mashquulsiy telefon usoo dhacay u dhaqaaqay sekin shan sekin buu halkaa istaagay noqodkuu soo noqday yaa wuxuu yidhi ninkan hala kaxeeyo godka jilco godka qolka u kulul meesha maxabiista qolka geesiye u kulul ha lagu xiro qof u tegi kara ma laha qof soo salaami kara ma laha qof oo ciidanka meesha jooga ama dad xataa ka ag dhawaan kara ma laha ninkan hala xiro loomana tegi karo macnaha wuxuu bixiyey amar adag buu bixiyey ninkaas xataa hadduu xanuunsan yahay inaan annaga u imaana mooshi cid u imaan karta ma jiro dardaaran waad qabtaan ninkaasi hala xareeyo hala xiro godka qolka ugu kulul ha lagu xiro ilaa hadaan been sheegay cadaabkii geli telefonkii marka ayaa amar laga soo siiyey maad isleedahay marka maa telefon ku dhaqaaqay telefon amar laga soo siiyey waay macnaha waxaa la rabaa horta in ciqaab la ituso qol aada u kulul oo ayaan low meeshu gebigeeda horta marki godka jilco qeybta koro weeye markii la tago hal baaba weyna maxabiista laga galaa markii laga galo oo saa u gasho habeen iyo maalin isku mid waay horta meeshu markaad gasho waa mugdi sideed qol soo jeeda iyo sagaal qol soo jeeda iyo sideed qol soo jeeda sida iskuulada dhexda loo maray sida maxabiis loo yaqaanay albaabka banaanka aad kasoo gasho haddii hal mar la xirane wax aad arki isha far haddii laga garanaya waxna ma arkeysa habeen iyo maalin waa isku mid waana god koosisamiya waa meel qam adee macnaha xataa iftiin ma laha waay meel dad loogu talagalay inay ku xirnadaan ma aha qof muslim meel lagu xira ma aha waad gashay marka waa galay qaladka la isoo qabtay nin baa horuba mobile wataa toosh qol meeshaa la furay baa laigu tuuray markii saa laigu tuuray qolka gacantaa meel saa u saartay ayaan low markaan iri aad kor usoo kacid laastiig waxa ay soo raacay macnaha qolka waa laba mitir waan xanjuu noqday asaga dhanba show ma garanaya ma dad baa lagu cadaabay meesha jeermiska ka jira ma maraysan kartid
tan kale waxa smiling ka meesha ay leedahay ma maleysan kartid urka urka ka soo baxaya aan kadib ninka baxay toos u wata wax wax inuu xiray albaab qaad uma maqlay albaabkan gudaha lagu xiray ka weyn mar hadii la xiray bas wey waxa arkay marka mid mid hoos lagu xiray mid kale lagu xiray ha waxa maqlay ma jirto meel aad ka fursad aad ka neefsan ma jirto waan yaabay askar ba akhristay askar ba akhristay waan didi waan didi maran gabi maradan iska bixiyay waxa weeyaan barambar basa mesh u yaaci barambartan haba iska cilaysay iska cilmi markay ku fushun ba iska dijin kartaa ilaa ma baa markaysid ma arkaysid waxa maray soo fushay ayda weyn ba sa iska tuureysa markii waxa waxay ahayd waxa la xiray 4 saac subaxnimo markan kismaay ka soo baxay cunta maana soo cunin waxay imaadeen 2 saac habeenimo inta aan ku jiray meesha aniga oo macnaha qoyay dhididka iga baxay tay dharka wada qoyeen oo iska daay meesha aan fadhiyo dhididka gaaray buu dhididkaygi meeshan wada gaaray waxaan moodaa in biyo saa la iigu shubay nin iska yar xoogana waa iska ahaa bis meesha jeeyay albaabkii koran qaacada maqlay la furaayo markii kana la furay laba nin baa garbaha isoo qabatay banaanka la keenay saad banaanka la ii keenay indhaha la iigu dhuftoortay waan maqlay waxba arki waayay macnaha iftiin macnaha iftiinkii markaan u soo baxay haddii indhahan waa solar bil aadanka waxaan hadda wax yar mugdi meel gasho bal banaanka u soo yar baxa waa inaad saacada horta aad aad wax kale la qabsato ah wallahi indhihii baa gam yiri abbaar madax bay xanuunay bis marka nalkii ku dhibay waa nalkii bay dhibay waabeen waan bis waan yar caadi aan noqday waa laga dejiyay meel laga degay leedahay godka jircow meeshii oo Ibrahim Macalin iyo geedkii hoostiisa aan ku arkay saaka yaa laba kursi taala intaana kuraasta gaarin iya gaari halkaas waxa ka soo digay Xasan Madoomi dadan oo garanayo oo hadda waxa loo magacaabo lagu yiri taliyaha dharacda waa abgal waa mid aad u madow kiiba ay mid xugu yiri passwordka gali taleefannadan waa gali password balkan laptop kan gali passwordka waa gali markan gali wada furan ee kuraasti bis kursi ku fadhiiso kuzan gumaristi waxa ii yimid Zakariya. Zakariya kuma? Zakariya waa ninkii saraakiish uu sarsareysay shabaabka ahaan jiray kadibna markii uu iska soo dhiibay gobolka Gedo ay farmaajo qaraabada yihiin haddana taraska sirdoonka uu saray loo dhiibay qayb sirdoonka. Waaye ninkaas ku yimid? Yaa yimid. Bas Uhiir Cabdullaah yahu waxaan isku geysay codkiisa markaan maqlayba waxa ay u soo dhacay taliye cilmi nin la dhahay codkiisa la dhahay taliye cilmi uu soo wacay. Ninkii kala hadlayay lacagta iyo arintaas lacagta iyo hubka iyo intaan keenayna iyo laba daqan ku keenayna qoryada markaas waxaan ku yiri mar baan wada hadalnaani adiga maana wada hadlin buu yiri been baa sheegaysaa waan wada hadalnaan ku yiri wuxuu yiri niyo odaa isku keenay meeshan dood adag markayna dhex martay qolo anaa waxaan u imid inaan meesha kugu imaado fursad aan ku siiyo lama oga hadda in lagu qabtay waxa weeyaan waxaan sameyn karnaa marka aan hadda aniga adigu heshiis aan wada hadalno waxaan u baahanahay shaqadii aad ka soo horjeeday ee mudan aad idinayd inaad qabatid marka codkii iyo wali arinta uu kala hadlayo wuxuu oranayaa isku waafaqayaan marka haa isku waafaqayaan waay gaza waxaan ku yiri maxaad ii dhahaysay maana wada hadlin sababtoo ah taliye cilmiga aan la hadlay soo adiga ma tihid oo sidoo igala hadlay qaabka igala hadlay isku cod ma waxaan kartaan baan ku wariyay neefa wuxuu yiri niyo marka ninka waan yara doonay waxaan ku wariyay niyo kismaayo waxaan rabtaan dadka inaad ku leeysaan oo burburisaan oo baabisaan oo dadka hatta qof nool aad nolosha u diidan dadka ma qabiil ahaan nin marayxaana taan ku wariyay ma qabiil ahaan baad barnaamijka ma farmaajo ku xilsaartay ma qabiil ahaan aad u socotaa in le dadku waxaad rek kismaayo inaad qabiil ku soo duusheen baa la sheegay aan ku wariyay adoo waxa adiga waxay leedahay ku wariyay shaqada qabso shaqadu ah dad burburi ay tirmeesh hooyadii baa degan reerkaygi baa degan dadkaygi baa degan anigu miyihi baan ku wariyay wixii galmudug iyo Puntland ee ka dhacay Koonfur Galbeed dad baa gacmaha dhig u galiseen waako maanta dhiga ay heer ku gaareen de adduunka socon maayo ma soconayo dawladdu kala imanaysa adu wala xisaabini marka dad u adeegsateen goboladaas leedahay dad idin laayay dadka idin laay marka sidoo kale inaad ii adeegsataan yaad rabtaan baan ku wariyay marka uu qosolay wuxuu ku yiri niyo horta niisa ma taqaanaa buu yiri niisa
markaasan ku nuusan waqana markaas waan wada shaqaysanay markaas wuxuu yiri ciidan gaar macad waxay qabtaan magaranaysa oo aramacad waxaan ku wareersan dadku ay ku wareersan yihiin magac aramacad asal ba wuxuu ka yimid aan ku wareey aan fahad buu ka yimid aan ku wareey af arabi magac fahad markii la fasiro waa aramacad nin baa ciidanka samaystaan ku wareey fahad yasiin la yiraahdo asaan isku magac daray soomaalida ciidanka aramacad la leeyahay muujiye aslan ba waa ciidanka fahad weey ciidankan la fiir ciidanka aramacad markii la yiraahdo markii magac markii la carbeeyo muxuu noqonayaa ciidankii fahad marka fahaduna af carabi weeye markii af soomaali laga dhigay waa aramacad marka waxaan ku wuri haddii ciidan nin hal nin ka amar qaataan oo say rabaan sameeyaan oo weeyaan ku wuri anigu waan doonaa wuxuu igu niyo fursadaad haysataa haddaad hadda ogolaasho samayso waxaan amrayaa alaabtaada in lagu wareejiyo wakuwa nimanka haya gaari aan kuu qaaday guriga taliskan ku geynayaa berina waa lagu ambabixinay nairobi aad iska aad haddii annaga ciddaan heshiis la galno annaga waan ku fasaxaynaa laakiin waxa weeyaan cid naga gabanaysa oo naga dhuuman karta totaliba ma jirto markaasaan waxaan ku irini ahowni nimankii maanta intay xireen ayaanla wax kale ma dhihin awal xoogaa rajaaba iyakiin jirtaan ku wuray laakiin maanta markii amarka intii lagu soo bixiyey cabdullaahi god hal la geliyo aan ku jiray sagaal saac 9 hours aan god ku jiray hona salaad aanan la dad muslimiin aan nahay hataa la dhihin ninka uu tukanayaay ha loo geeyo 4 saacad igu xareysan meesha duhur waa diiday inaan tukado casar waa diideen maqrib laba saac ay soo bisaan kuuri cisho waa diiday inaan tukado malaha idinka ma tukataan waxaan ku uri xabsiyada gaalada marar qaarkood intii albaaba laisgu soo garaaco dadka muslimiinta ha tukada la dhahaan ku uri loo ruse idinku laakiin qaabka ayla dhaqanteen qaab waxaa wey adaa isku keenuu yiri macnaha hadalka aan ka hadlayo ninka macno muusan u yeelinba ilaa anigu diin iyo waxba aan ka hadlay waxaan ku uri marka nimankii saa ii galay xabsiga igu tuuray meesha igu tiday inay idilaan baa ii dhaantaan ku uri intaan ka aqbalo dulinimo waayaan ku uri sababtoo saan rabaan kaa yeeli waxbay berinaadaan garab ku siinayaa oo waan garab orti saad ii gashayn waa argeysay neva waan ku uri waa habeenka halaagtay waa madax adag tahay buu yiri oraa wiilash meesha joogay ninkan idhaafiya ha lagu celiyay meesha wax kale ma dhihin ana meesha waan ku noqonaa ku uri haddaan nool ah haddaan dhintane waa nin laga samraan noqonayaa waxaan noqonaya waan ku uri nin laakiin lagama yaabo targetka aad u socotaan inaad maanta cabdullahi nas intuu idin raaco walaalkiisa jubbaland uu ku dhintay oo walaalkiisa kale ku dhintay in maanta aad tiraahdaan ciidamu meel la fadhiyaa oo dagaal buu bilaabay oo reedhoble iga naxaan dadkaygii ay dhahaan nin walboodna afartu mobiilkii baa qoriya never marka dad kale raasadaan ku uri waabad haysataan dadka kale nimanka kale marka waan yaabay marka hal su-aalaan weydiiy waxaan ku uri anigu waa isoo xirsiintan ku jiraa kismaayo laba axmedo waa la doortay caleemasaarkii waa yaa socda oo dadki baa la aadayaa waxaan ku uri laba madaxweyne yaad meesha idiin deganaan ku uri seraar waa madaxweyne leedihiin baan ku uri xidigna waa madaxweyne labada madaxweyne sheegteen cumaarna waa wadaana madaxweyne aad leedihiin idinku dadkana waa idin arkaan waxaa samaysaan dadku caqliga wada leeyihin baan ku uri saaxibul caqli weye kismaayo waxa aad fursad uga heliladihin waxaa weeye haddii inaad bu dowlad iina ka rabin dadkaa wada arko xidig as president aad garab u siinaysaan seraarna as president aad garab u siinaysaan oo waddanka maxaad ka rabtaan marka marka ma rabaa nimankan waxaa in lagala hadlo wuxuu yidhi ora ninkan ha la celiyo berri baan u imanayaa waa la isoo qabtay wallaahi lii ma dhihin maxaad cunaysaa meesha laigu soo celiyey ilaah markii waan fainamaa tuwallo fathama wajhullah ahayda meel lagu taymo maxta ma jogo darbigu waxaan dad baa lagu xidhooda nijaas dhulku waa iska tukaday ilaahay baan baryay waxaan yidhi ilaahow haddaad fursad aan leeyahay inaan noolaado waxaa weeyaan meeshan iga saar haddaan lahaynne si wanaagsan oo khaatimadeeda si wanaagsan ilaahu igu dil subaxii waaga markuu baryey albaabka laga furay waxaa la yidhi kaaga soo bax banaanka waxaa kula kulmayaa ibraahim macalin ibraahim macalin 4 saac uu soo galay shaqada xafiiskiisa laigu geeyey marka waxbaad cunin maalin 4-5 saac uu iweydiiyey marka ibraahim macalin maxaa kugu dhacay buu yiri ma xanuunsanta daawooyin aa qaadan jirtaa jirta maya ma xanuunsanin baan ku uri waxaan ku uri nin shalay meesha aad kusoo xirtay hadii shalay 4 saac ay soo xirtay 4 saac maanta ah yaad isoo deysan meesha iga soo bixisay ilaa haddana afkii wax ma saarin baan ku uri murug iguma haysaan ku uri cunte murug waxaa igu haysaa macnaha waxa aad ku fikiraysaan idinka iyo qaabka aad rabtaan nolosheeda inaad ka yeertaan yaa murug igu haysa tan kale waxaan ku uri salaadaydii nin inuu tukada rabo meesha aad igu xirteen haddaad iga bedeshaan waxaa laga yaaba an ku uri su-aalaha qaarkood aan idin weydiinaya inaad idinka dhaafo
ibraahim macalin wuxuu yiri niyahowni arrinta ka gudub kama hadli karo nin buu la hadlay wuxuu ku yiri ninkan loo raadiyay biyihii wuxuu cabo biyaa la ii keenay kadib cunto oo cuntadii maxaa biista yaa la ii keenay bariis waan cunay kadib wuxuu yiri niyo inaan noloshaada arkaan rabay laakiin midaan kuu sheegi hal erin baan ku dhihi haddaad rabto inaad badbaado ood noolaato niyahow nimankan meesha kugu soo xirtay meesha jooga hadalkooda yeel hadalka aan ku dhahayane ma aha hadal dad kale iisoo sheegay macnaha waxaan ku arkay nin dhalinyaro ah runtii qaabkaayana markaan arkay runtii waxaa waxaas walaal ahaan inaan kuula hadlo yaan kuu leeyahay macnaha nimankan sida nololku ma ahay hadalkooda yeel markaas waxaan ku yiri ma dilaa baan ahay inaan dhahaan yaad iguga talinaysaa u aamusay marka bis waa iga tageen nimankii marka ayagoo ordibay lix saac ay imaadeen ilaa telefoonkii bay ka war heleen mugta waa nimanka zakariyo telefoon soo ma dirin maalintii inuu warkaaga baxay warkii baxay waayo dheg la qabta lahayn waa la soo bixiyey waa la isoo qadaadiyey weliba waxaa laga soo tuuray jaraanjarta gudka jirco laga soo dego markaasaan masaajidka meel u dhow yaa la i keenay ciidamaha marka madaxa u xiran yihiin ba haraanti intay iga dhuftay oo qaar baa lugta iga dhuftay haraantiyo marka derbi bay madaxa saa igu dhufteen xataa nabada meelaha iga soo gaaray waxay idhaheen yaa amar ku siiyey inaad telefon ku hadashay seed yaa wacidaad telefonka hadda waxaan ku yiri aniga telefonkaygaan ku hadlay waad nabaari kartaan reerkaygana waan la hadlay waana ku qasbanahay in la ixiray oon khatar ku jiro inaan ogaado waana ku faraxsanahay maanta idinka inaad macnaha aan ka arko reactionkiina inuu messagekaygii meel dheer gaaray hadda tallaabada ad igu dhufanaysaan iyo dilkan ay geysanaysaan farxada ii tahay sababtoo ah marba hadduuba gaarayba waxay daliil iigu tahay in la idin soo wacay oo fashilanteen marka waxaan ku yiri niyaho dadaan kasoo jeeda ehel gobol dhanaan kasoo jeedaa gobol dhanaan kasoo jeedaa nin meel cidla kasoo baxay maa laakiin qaabka ay la dhaqmaysaan anugu waxaan u afduubanahan ku yiri aan tiim fahd yaasiin iyo adiga oo maaragtay ninka farmaajeel madara tiin wuu xanaaqay wuu iskala wareejiyey ninkan ha lagu celiyo meeshii la gabay ha lagu celiyo waa ku kaas wuuna iga tegay maalintaas horta iigu dambeysay ninka la dhihi jiray zakariya maalin waxaa dhacday marka nin waardiye anoo salaad duhur masaajidka agtiisa meel intaan ku weysa baa nin waardiye oo keligii jamcay ahayd astaqfirullah jamco meesha waa cillo wax jooga mala ciidan bas ha jooga wax shaqa ma jirto xataa xafiisa lagama shaqeeyo nin baan u yeeray waxaan ku yiri $200 ma rabtaa markaasuu yiri haa $200 baxar galaa buu yiri baxar ma gelisa $200 anuu telefon baan gaara baan ku yiri telefon aan ku hadlaya 5 daqiiqo lacagtana cidda aan la hadlaya kuusoo gelinaysa $200 aan ku siinayaa marka dadku waa dad muqayiliina nimanku meesha jooga waa niman islaamnimadii ka tegey niman naxam ma aha subax banaankaasay sidii waraabo camal u jiifaan habeenkii o dhanna meeshana la waxaynayaa bas waayuu yiri geesu fiiri soo gal masaajidku yiri masaajidku waa cillo mukeyfaa ka daaran waa jamco masaajidkii buu kor iiga xiray mobeelkii buu isiiyey nin de hunguri qaaday muus dhihin meesha maxaa ka iman doona dhac mobeelka cid kale ma wicin hooyaday baan wacay hooyo asalaamu calaykum waa fiican hooya alxamdu hooyaday iska oyday oo dhiikarna way qabtay muddona way ilaasanayd waan fiicanaan kuyi meeshaan ku jiraa godka jilic oo meel dhahan ku jiraa dadkii bal eheladeedii iyo wixii gaarsiiya xarunta aan ku xirnay waa godka jilic inla muqdisho in lagu xiray ogeyn lakin meeshaan ku xirnay maysan ogeyn saa ogow hooyo cid kale waan wici karana ma jirin adaan ku soo wacay saa la soco haddana waqti badan ma haysto gabadha xaaskayga igu dhiib xaaskayga laigu dhiibi waxaan ku yiri numberkan lacag $200 kusoo shub ninkan intaasaan ka rabay bas wabilahi tawfiq waan sii $200 loogu soo shubay maqribkii markii la gaaray maxay duhur moogta ninkii bartii aan ku jiraa lagu soo xiray isagoo la wado salwogmacnaha meesha aan rabo pointing aan rabo sida lagu ogaa markaan ku dhahayo waa la idala socdaa pointingan u socda pointingan waay ninkii waa baxra ay gelisay ninkii horta shaqada waa laga joogay 7 berina waxaa la ganaaxay inuu xirnaado 7 beri inuu meesha ku jiro si xunna waa loola dhaqmay kadib niman qabiiladiisa oo waxaa yimid abgaala meesha waa laga damiintay totaliba kabtan buu ahaa shaqadana waa laga joojiyey ani marka shaki ay galay marka waxaan idhi telefonka ku hadashay waa iska tooshlu iska ahaa telefonadan laba simgaara jiniska waxaan idhi nimankan heer ma gaarin shaqa markii laga joojiyey anaa la ii yeeray bahal arbaaxa laygu dhuftay
ninka baxday ugu dhufanay nin dir ah way waligii aan waxba dhalin godki jilac uu ka shaqeeyaa magacis magacis ma garanayo laakiin nin odayo la yaqaan il ka jaban way meesha godku jilac darbaax uu indhaha ugu dhuftay darbaax kale ugu dhuftay wuxuu yiri meesha godku jilac in laga kala baxsan u maleeyneysa waa la hadashay waa dad baa la hadashay wuxuu warbixintaada waa soo gaartay anoo nimankan waa ogaa inaysan awood aan lahayn taleefan ay ku dhageystaan waxaan eri see wax u jira shaki waa igalay waan iska aamusay ninkii waa la ciqaabay toban beri ayaan loo soo wareegay jamcadii jamcadeedii kale yaa waxaa yimid niman madaxtooyada ka yimid oo ka madax bannaan nabasugida oo ka socda maxkamadda markay imaadeen waxay dhaheen aniga marka oobina kuma qorni oobina laguma qoro waxaa maxabiista la diiwaan geliyaa oobi in la igeliyay waa la diiday in la ii gudbiyana maxkamad waa la diiday in maaragtay maalin walba dadka la wareysana laygu darana waa la diiday nin waxaanahay afduuban macnaha meel ku jira shaqsi baan u xiranahay tan kale mar walba oon is-aranin waxaan dhihi nimayo maxkamad igeeya maxkamad hala igeeya maxkamada la isaaro maya annagu shaqadaa ma lihin okay ilaahay marka wuxuu igu bixiyey waan iska ducaystay saddex inoo socotoma maalin ii timid albaabka laygu soo garaacay mugdiga meeshan ku jira rafaadka ilaahay amarkii saddexda nin madaxtooyaday ka imaadeen waxay ka socdaan ninka la dhihi jiray maxkamadda u sareeyey magaciis muxuu ah korneylka ah yaa wuxuu ku yidhi godka jilcow taga soo kormeera ninka ugu khatarsan ee godka jilcow ku xiran shabaabka ah ha la soo bixiya soo wareysta labada nina ii yimid ninkii godka jilco maxabiistiisa waxaa lagu yiri ninka u khatarsan meesha cadaadiska lagu saaray ee aadka loo ilaaliyo noo soo bixi maalmo ka hor dad isqirxiya meesha lagu soo xiray marka nimankan show waxay islahayeen xog aad ka heshaan nimanka u khatarsan oo meesha ku jira saa darteed cid kale lamaadan de meesha ninka loo cadaadinay anugu buu ahaa ninkii xabsiga haystay anugu buu baare gacantu soo qabtay nimanku ii keenay nimankii markii aan ay salaameen waxay dhaheen asalaamu calaykum walaa sayid ahaad magacaaga noo sheeg waan u sheeg cabdullahi maxamed nuur shabaab jigadeed ka haysay kulahaa adee waxba ma ogaan markaasaan kuwuri shabaabkaa sheegaysaan maxay tahay war shabaab weligeen ma noqonina kuwuri aniga shabaab waan la diriray way wareysteen way wareysteen mid ka mida yaa wuxuu yahay raggii waagi maxaakiintii isku tiimka aan ahaan jirnay markaan magacayga u sheegay oo yiri ninkaas aan la shaciisa kambuni fadhiguu ka istaagay seed inta ugu xiran tahay buu yiri impossible aw ibraahim macalin hala iyagoo cadda ayaga marka awood waxay isbidayaan inay madaxtooyada ka socdaan macnaha madaxtooyada maxkamadda sare ka socdaan saya ninkan inta loogu xiri karaa ninkan shabaab ma aha saan maaha maxaa waay meesha laga soo bixinaya silaca ninkii wa xanaaqay horta telefon uu dhiibay intuun ibrahim reerka malaash maya maxay qabri celinta labaatan beri duruufta iga muuqata malaysan kartid waxaa waay maalinta shankii ilaa iga dhacday ku dhawaad macnaha murug iyo stress indhaygi intaygu ma seexdo meesha aan ku jira habeenii maalin weeye waa meel jermis badan adigu si dad shishayaan loo cadaabin bay ii cadaabayaan nimankan marka telefonkusi ninka telefonkiisa wuxuu yihi horta reerkaa la hadal reerkii maan waayo hooyadii waan la hadlay gabadhiida laigu dhiibay ilmahaygaa laigu dhiibay meeshaan iska fadhiistay toban daqiiqan aad u hadlay oo reerkii baan la hadlay ibraahim macalin bay markii waceen anoo reerkii lasii hadlay ibraahim macalin oo bahal gaari wata ordi aa yimid wuxuu uga bilaabay meeshaa idin keenay idinka ninkan yaan la kulmay idin dhahay nimanka seen ula kulmeen ibraahim macalin waayo way noo tahay fartan isku taago madaxa isla galay ayaan low wallaahi baan ku dhaartay isla nimankii maalinta meesha ii doodayay isbuuc kadib ay soo noqdeen anoo meel fadhiya way inkireen oo igara mareen waxaa lagu yiri ninkan lamana hadli kartaan dib dambe uma filina shaqadiina ilaashada nimanka maxkamadda ka socday wallaahi intuu isoo agmaray saan u lahaa fariin buu ku wadaa ama sidii maalinta uu telefon ku siiyin saa intuu ii fiiriyo way inkireen labada nin khataray galeen ibraahim macalin amar uu bixiyey wuxuu yihi ninkan seed loogu ogolaan karaa in maaragtay dad uu la xiriiro ninkii loo yeeray shaqadaa laga joojiyey kii u fasaxay inuu haddee ninka meesha u khatarsan amar shaqadaa laga joojiyey niman maxkamadda ciidan ka socda oo khataray ahaya nimankan warbixinta la diidan yahay inay baxdo macnaha qaabkan u xiranahay macnaha aniga nimankan xogtooda inay baxdan diidan yihiin waana meesha meel ciqaab weeye meesha xataa waxaa la diidan yahay in la ogaado dadka qaabkay u xiran yihiin waxay muujinaysaa si systemka loogu ciyaaray dowladnimada waaye bes subax dambe anoo meel iska fadhiya oo casar ay tahay oo godka jilcu meel intii banaanka la isoo intaan yaro xanuunsaday la isoo saaray yaan waxaan yidhi mid kitaab ii keen kitaab qur-aan ah
كتاب قرآن والله هذا بين شيء الله يعذبه كتاب قرآن كانوا صاويسته يا وحان كم مد جير اللي يراه ذو أو حرام محبس لحدث كوا ذيقة يا الله ياري لبنا قرعة ضوء يرتي أنا فرت اللي جسوا تكتاعي نينك كتير حلو دي بين قد بين اللي بدق عن ذكر الأسبوع حرام نينك وديدا يمكن يمكن كوا علنا وعليه معاه نينك أس حلا صاحره معناه هلا كتير نضيعه ونينك أس هذا ويد ضادن ويقفوجين معناه ضاد ضاد معناه قاب كوا رغم ياه يسكو علنا باشا نينك وديدا يمكن باش وكوا عليه لبوا ويلا إيتمت وحيدنا ورالو نجرى النقاء أنا أمرك وأنا سريعة وحاله يري إنك أسقل كيس هل قليل مقدو كجرو لبض الوان هلا جحر والله لبض الوقت حد أمرك عن كعو أنا كنت أسيد أنا وادو بدون تها والله ما سوعم كري ما نكع كري معناها أمرك عن كعيا وحين نغني سا إن كونا إبرر حد إنديان آذي وإنسوداوي كل وين لجحر وقت ندم يا كتير ندم مرك أنا صوت تلفون هيركي اللي يومد يمين الله ما هذين مال ما كون نسوني العقل لو بقول دور رمسيين وتلفون الله ما هذين معناها هيركي يجيبه مرول بإنفورميشن لقيسه هلايا أنا الله سو بلي وحن كوري مرول بان هو يتلفون هلو بيلش ماشي العقل ما نسيه مركن الله سو الله بوحن صدر إنه صو درع هو يدي واسكو وايل نين كان مركز صاحب كي موسم فيرنين هو يدي وايل نمدي ذا وحوي موسم فيرنين المها ماشي يجوا أقانت موسم فيرنين هيركي يجوي عبد الله حالدي سمو اوغاتين حبتي سبدي ورا ماني ميلان كره مركز عيلين ساكن لا سو هاليو تليفون بو هاليو نيم بو هاليو لو بقول دوران او درني سياد مرول بو هشو برنامجده كباحن ولاتو دمهستيران وحد وباهن تهي ان اد حكومتو اما سبسكرايبر كنقوتو برتا يوتيوب كا اديغو مركب هلي دونا برنامجك مركي ان سو غلينو قاد كوما سنتاي كو خرناشا حنولاتو تاغيرادينو وحوين بينو تهي مع السلامه.